guddiga dowladda Puntland oo qaabilsan ka hortagga iyo wacyigelinta coronavirus ayaa kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ee Puntland, waxaana kulanku qayb ka yahay dadaalka dowladdu ay ugu jirto ka hortagga cudurka COVID-19. Guddiga ka hortagga iyo wacyigelinta Puntland ee COVID-19 iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka wada hadlay sidii ururada bulshada rayidka kaalintooda uga qaadan lahaayeen ka hortagga iyo wacyigelinta cudurka coronavirus. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, Jaamac Yuusuf Dabarani, oo markii uu kulanku soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey, ayaa sheegay in la isku raacay qodobadii laga wada hadlay. Waxaan isla garanay kulanku markii uu soo dhammaaday in ururada bulshada rayidka iyo guddida wacyigelinta ay ka wada shaqeeyaan arrintaasi, wax ka qabashadeeda, xakamaynteeda iyo ka hortagga COVID-19. Ururada bulshada rayidkana sidoo kale ay door muhiima ka qaataan. Waxaan isla garanay inay xubno ilaa saddexa ay ku soo darsadaan guddida wacyigelinta iyo ka hortagga ee COVID-19 si ay aan u xoojino in ururada bulshada rayidka ah ay doorkooda u muujiyaan bulshadana ay fariintu si wanaagsan u gaarto. Waxaan kaloo isla garanay dhalinyaro badan baa jirta oo wax soo saar dalka ku sameeyey oo aan bogaadinayno ugana mahadcelinayno sida ay isu xilqaameen inay qayb ka qaataan inay wax soo saarkooda ay ku biiriyaan dagaalka lagula jiro COVID-19. Dadkaasi waxay soo saareen maskiyada afka lagu xirto oo marooyin ka samaysan, gabdho isxilqaamay iyo wiilal. Waxa ay kale oo qaybtood isku xilqaameen ururada bulshada rayidka qaybtood, weliba dhalinyaradu, inay diyaariyaan xarumo lagu farxasho oo ay la dhigo magaalooyinka waaweyn, meelaha faragas magaalooyinka, meelaha dadku ku badan yahay, si dadku ay u helaan fursad ay ku farxashaan. Arrintaasina aad baan uga mahadcelinaynaa. Laakiin guddidu sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in marka ugu dambeysa ee waxyaabahaasina guddida lala socodsiiyo, taasna waa isla garanay, si aan u hubino in waxyaabaha la isticmaalayo laftirkooda ay yihiin quality-ga iyo maaragtay quantity-gooda iyo tayadooda, dhinaca caafimaad, dhinac walba iyo bidqabkooda ay noqdaan wax bulshada faa'iido un kusoo kordhiya. Taasna waan isla garanay. Kulamo kale ayaa jiri doona oo dhinacyada kale guddida ay la yeelan doonaan. Horena sidaad uga warqabtaan, waxaan hore ula kulanay culimada oo dabcan shalayto iyaguna saddexdii xubnood qayb uga noqon lahaa guddida soo gudbiyey. Kulamadu waa sii socon doonaan. Ganacsatada ayaan arki doonaa cid kasta oo door ka qaadan karta ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19 ayaan la kulmi doonaa. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.